madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka qaybgalay kulan degdeg ah oo boqorka sacuudi arabiya boqor salmaan bin cabdicasiis isugu yeedhay dalalka ku boobay jaamacadda carabta iyo khaliijka ayaa kulamo gaargaara la yeeshay madaxda ka qaybgashay kulankaasi shirkan oo ka dhacay magaalada maka ayaa lagaga hadlay xaaladii ugu dambeeyey dalalka ku boobay jaamacadda carabta danaha wadajirka ka dhexeeyey iyo sidii loogu midoobi lahaa dhibaatooyinkii caqabadaha ku xeeran dowladaha iyo shucuubta carbeed arrimaha ugu waaweyn ee shirkan sida gaarka xoogga loogu saaray waxaa ka mid ahaa baareeyo lagana hortago faragelinta Iiraan ay ku hayso qaar ka mid ah dowladaha carabta iyo sidii loo xakameyn lahaa gantaalaha maleeshiyaadka xuutiyiintu ay ku weerareen waddamada khaliijka gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay Sacuudi Arabiya iyo xeebaha Imaaraadka Carabta waxaana shirkan gabagabadiisii laga soo saaray warmartiyeed ka kooban qodobo dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulamo gaargaar la qaatay madaxa golaha militariga ku meel gaarka ee Suudaan sareeyey Guud Cabdi Fattaax Al Burhaani iyo ra'iisul wasaaraha Qatar Sheikh Cabdullah bin Nasir bin Khalifa Al Thani agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdi Nuur Maxamed Axmed ayaa ka waramaya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 2 la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Barakeysan Makkah Al-Mukarrama ayaa ka qayb galay shir degdeg ah oo isugu yeeray boqorka Saudiiga boqor Salmaan bin Cabdul Aziz shirkan ay isugu yimaadeen 22 dal ee ka kooban jaamacadda Carabta waxaa lagu lafaguray amruhii u dambeeyay ee taabanayay dalalka bahwadaagta ku ah ururka jaamacadda Carabta shirkan intuu socdayna madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu kulan duceedii la qaatay ninka haatan hoggaamiya maamulka ku meel gaarka ah ee suudaan sareeyey guud cabdul fattaax al burhaan wuxuu sidoo kale madaxweynaha kulan gaar la qaatay ra'iisul wasaaraha qatar sheekh cabdullah bin naasir bin khaliifa al thani ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna wuxuu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Qatar madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu kulan la qaadan doonaa madax kala duwan oo ka soo qayb gashay shirkii xalay iyo kan caawa la qaban doono oo ururka iskaashiga Islaamka isugu imanaya